قبل الهيد ويكبح ري ماشي سبب ما جع يقوم بجرة إيه أصلي ما بجرة تبع وحقبت في مجرو طلبا وحقبتي طلبا وحقبتي وحال كلام فلاش ور شنيا كتن جربان هاي وكان إنيشة جاي سنة دهرا ليه عرورا وطايا أنو تطبع ده يدا إيه دمر كيس سقال كاقف بميل من أقول إلهي وحق قرب ما كنا الله أوي تك عش هذا زيف أوي تك عش زيزين معارض قف بكمي حقا يان يا شجع يا دلمي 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 ويا وحى نقول هاي زين سنة هذه لا أقبله أو لا بلا أقبله أو تيكلا لا أقبله متجور بالاقلان اني كنوغ ما اتلقلين انا بيه مدو نسيسين لكن وانا كاس كروح بدل اسك نول الى هي بعد واحد بحيه الله واحد بحيه مركا علن كن لو ولا هل جبي اي لورد انتي اي قرشي لا ودن بي اي اي انا ويلد انتي دات كي ولد انتي اي دات كي دفاعي اي دات كي وحلق قبتي ما هنا امت كلام بابا كم شقيس تبا اصلاح شورا انت دسك اي دلك مسؤولك كاهي ذاتك هو حي حق نقول يهين إسكسية معها قول كاسر عليه حي أما أنا عيال كيجي أنا جي يا شو ميرا أنا له كل جي ما هو حكالي أنا إكسام بس كده جي أنا كا أمة بدن او حتى اني جاي قصي حق له او كوي علن كو دغالمي ام بو بخا او غري ام هيغ كو غجري او قاتل سج وحبا هوس وحو ايكتين علن كا قف ما هنا ولا ما حدلي وحا لا ليا ددك مسؤول كا علن كا مسؤولية دي سهية ورحق يلي نسية حق قدس كجمهورية جبوتي إسكا سهية معيشة هذي واح جبوتي در إيا كبه واح أنا أهين أو جبوتي جبن أو الله سرو قاعدة دوتونا بات هيدي يروت هيدي عركة واح أنا لغو مرمر سيوضي أو ليدي waxay dawladdu sabab taay wuxuu shacabku sabab u yahay waa kala garanay hadran waliba wax badan oo dawladdu ay shaqo ku lahayn oo lagu marsanayo jiray aa wadadki jicilinay aa wadadki jicilinay ma jiro war ajalada intiina aragta iyo intiina arki doontaba war cirka gaarsiiyay هانا حنا ما يعلن خاي وصلوا وين الناي لكن ضد مصيبه إلهي كعب سورين أنا كم مرة عيّق شيئاً يا حقي ذلك يدك كل هاي إن كني قد سكوني كني قد سكعتي يا نود الفريس إلهي أنا قد القاد ذلك الذي يقفك وحق لكن سلعه وحرن وأن نسل عسانا ألا نسل عي وأن نسل عسانا إلهي نسل عي وح الله مكر خريبا وح الله وسيرك الله دورتي دلكنا وحما قبتو دلكنا وحما قبتو سيدو لك أو عيانا يوه وما ساعدك عن عيان بتوك باتاي لينا وردلك يجي
iyo habeenkii iyo dharaartiiba ku qatarna muxuu noogu yaalaa dee. waxaa kaloon halka kala hadlaya ninka aan weli haddaana waa jecla ninka jamhuuriyadda jabiito xukuumadda xukunka ninka kaliya ugu jecla ee arninkahay hadduuna jirin dalku aan yaa waa xasan saciid khayr kiinadda aniga inuu ogyahayay kala mooyaane dadunbuu way soo diraa waaba lay qaadaanoo la xiraya war xasan saciid khayrow hay xiraysi xeerigu xirayn adeerkayo hay xiraysidi dembi haddaan galay igu xire hay xiraysidu xarigga rag baa loo sameeyey laakiin xaq igu xire xaq igu xire dembi aan galay igu xire dalkana dembi kama gelin dadkana dembi ka geli maayo dalkaygii oo laygu qadiyey oo laygu dilay oo hadday hooy tahayan waxba haysan oo haddii ma garanaysa hay camalaytay waxba haysan aamusna ma aamusayo walaalkayo waan xaqaygaan doono waan sheegan waan hadli war waxaa waxaanan ahayn qori kalaashinkoofa ma sito ma sito qori kalaashinkoofa oo dalka kuma soo geli maxaad igu xidhay maxaad igu xidhay iisheeg iisheeg xasan saciid khayrow ragga miidhadu meel bay geysaay waxaad igu xidhay iisheeg walaalkayo iloobi maayo intaa noolahay oo dhan baan sidaa ahayn taana waxaan leeyahay jawaabtaana waa kaas weeye xasan saciid khayrow ta kaleeta labaad gobolka city intaana waxaa kaga baxayaa inta gobolka city dowladda halkan joogta ee jabuuti waxba kama qaban karayso miya waxba kama qaban karayso dowladda canfarta ee kelina kaafraan waxba kama qaban karayso miya dowladda kelilka shanaad ee soomaalidu iyadna waxba kama qaban karaysa miya dadka waad u heshiiseen inay islaayaan oo isku madhaan baad u heshiiseen inuku faa'iido maxaad helaysiin baad u malayn maxaad helaysiin dadka dhagahala maanta ciisaha waa la soo weeraray waa la weerar walaalkow ciise weerar miyaa maqashay weerar baa lagu yahay isagoo yaalay 80 sano halkuu yaalay iyo 100 sano ee dadba u dhaweyn ee dalkiisa ahayd baa anaa yowmal qiyaamihii lahaani jiray laleey yaa ka raray anigaa lahaan jiro iminkan kaa kacsan oo aan dowlad yeeshaan lili dee walaalkayow canfarna cayba maaha annaku waxaan ka hadlay war canfaray halkaa joogaysa iska joog iska daa ciise anaad ku soo duulaysidna ma ceebba habeen iyo dharaar baa duulimaad wadii ta kaleytee labaad ciisuu hadduu ku ogolaaday ma cadhgoo inuu ku noqdaa doonaysi ureego ma inuu ku noqdaa doonaysa aad gubaysid wasiir maasiin dibite maasiin guverneer maasiin muxuu xukumayay ma dumarkaagu dee kabaha cagaha u xineynay kolka aad leedahay hanay aqbalo wuxuu xaq lahaana ma siinayo ma adigu kuu shaqeeya mise waa nin kaa awood badanoo kula awooda isla xishoodaan ka odhanaya cafar xishooda xishooda nin kaa weyn oo ku dhowraya oo dhagax uun la daba sita habeen iyo dhaar iyaan isku aragnaa annaku war xishooda afartana sidaabaan kale waa walaalahayo waxa kale aan leenahay dadka saddexdan dowladood ee labada maamul goboleed iyo dowladda jabuutiba waa canfar iyo soomaali waa canfar iyo soomaali dee canfar iyo soomaali haddii ay sax wax ka yihiin labaduba way joogsanayaan maaha
labaduba wardadkeenna aan iskugu tagno oo ninkii gartaran ha u sheegno runtaba odhanayaan odhanayaanti waa kibrad waa bilcaani xoog saddex jabhadoodu baan madhan laga keeno wadahadali waxba un karayni meesha waa muqumi karaynaa unbali soomaali kala daadsan kala jeeddu isku jeeddu baaba'san taayna waa taalkaa un ku daawanaysa soomaalida habarka ilaahay ku dhacay waa ta daawanaysa una halkaa waxaa lagu leyn waa ciise waxba igama gelinta kuwaas marka taana dagaalkii maanta uu roo yahay baan maqlayaa laakiin uu socdaa wax joogsaday ma jirta rag joojiya oo labadaa qola isku keena oo wax kala hagaajiya weli ma helin baan hayaa maanta intaaba hadalkaa ku soo koobayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.